محكمة قبل كتول ريمانت وحي حكم كوري دي بقول يلاباتن دلو خمريا إيا سدح عيدي سنو لغسو قبتي خمرياسي تاسو هول قلق لدواني سميين عيد مدى بوليس كي قبل كتوكدار غرهان سلقى آدن سليبان لغو باكسان آيو من دوريا هاني خمريا أي كسو قب قبتين خمرياس إيا سدو كالاتو حكم ندي كالدواني لغو ريدي وحال كاسي كاخر يي غرصوري حكمي إيا سدو كالاتو مسوليين تحفيز كحاري لالين تاي قبل كتوكدار تاريخ المركة هاي كوبية طبان كبيشي لباد لبا كونية سغالية طبان عيدن كبوليس كبول كتوك دير كارهان سلي قادن سليبان وحيو بحين هاول قل اي كسو قبتين بغولية لباتن قرار رضوض او خمرية اما لتر وحا لو يغانو يقاريقي سيدي وحي كلو حلقا كو قبتين حال اي دي سنة دمقاس وحكو عدا دي لبا اي دي سنة او بحسا دي اي ميدي مكا اي تشوغو او حران لمن تدو حلقو حكومة متكيبا افر سنة او حاريقة اي سدح مليان Soomaaliland shirin oo ganaax ah gaadhigii khamrigaasiday waxa maxkamaddu ku xukuntay sida xeer ku dhigayo 500 shan qiimihiisa waxa kale oo maxkamaddu xukuntay in la burburiyo qalabka dambi moojinta ee khamriga dhamaantii xafiiska xeer ilaalinta iyo saldhiga aadan saleeban guud ahaan booliska waxay maxkamadda ay horkeeneen eed khamri lagu soo qabtay afar eedaysan lagu soo eedeeyay oo ay laba maqan ahaayeen labana ay joogeen iyo gaari nooha oo khamriga tiradiisa lagu qabtayna ay ahayd 5 karton oo dhan 120 dhalo maxkamaddu markii ay dhageysatay dacwadaas waxa uu cadaatay labada eedaysan ee maqan iyo hal eedaysan oo jooga inay ku lug lahaayeen khamriga oo ay iyagu sitaan sidaa darteed saddexda eedaysan maxkamaddu midkiiba waxay ku xukuntay 4 sano oo xari ciqaabeed ah iyo 3 milyan oo ganaax eedaysanaha afraad maxkamaddu waxay u celisay xurriyadiisii kadib markay u cadaatay inuu dambi laawe yahay oo uu gaariga iska soo raacay sidoo kale maxkamaddu waxay amartay in la baabiyo dhammaan maandooriyihii oo aanu taaganahay iminka geesta kale waxa halkaasi ka hadlay isla markaasina tilmaamay muhiimadda ay leedahay in si wadajir ah looga hawlgalo wax kasta oo fasahaad ku haya bulshada taliyaha hawlgelinta ciidamada booliska gobolka Togdar iyo sidoo kale taliyaha saldhiga Aadan Saleeban ee ku soo guuleystay soo qabashada khamrigani dadweynaha reer Burco sida quruxda badan ay noola shaqeeyaan ee hadhiya habeenba ay noo garab taagan yihiin iyagana waa ku waajib haddaan la wada shaqeyn waxba socon maayaan khamriga kaliya maaha waxyaabaha imika ugu daran macaama waxaa jira xashiishad baa jirta dhalinyaradiiba waxaa lagu waalayaa waa waxyaabaha nabadgelyo darradu ka yimaadaan waa waxyaabaha imika daayarta kacaysa lagu baabiinayo waxaynu u baahanay inaynu hareeraha iska taagno shicib iyo dowladba khamrigan had iyo jeer wax nagaga yimaada xagga xuduudka booliisku marka ay dagaal adag ku qaadeen waa gebagebo gaadiidkiibaa kiradii ka baqayna ka kireeyaan kuwoodii baanu qabqabano aanu haynaayo saldhigyada ka buuxa markii aanu hawsha culays badan saarnay magaalada waxaa lagu waayay habeenada 20 litir khamriya alxamdulillaah ilaahay baa noo fududeeyay ummada wixii lagu fasahadinayo lagu xumeynayo waxaanu ku dadaalaa inaanu had iyo jeer ala gacanta ku qabano ugu dambeyn taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Togdar ayaa waxa uu tilmaamay inay mar walba ka hawlgelayaan wax kasta oo bulshada ku haya dhibaato waxaana bulshada ka codsaday inay kala shaqeeyaan murahaasi taliyaha saldhiga Aadan Saleeban oo runtii muddooyinkii u dambeeyey ku dadaalay inuu gacanta ku soo dhigo khamriga iyo xashiishadda aad iyo aad baan ugu mahadinayaa waxaan leeyahay waa arkaysaan baalkii khamriga ahaa ee ku soo batay gobolka Togdheer maanta waa gebagabo oo waxaynu haynaa waa intaa 420 ka litir ee la soo qabtay waxaad moodaa inuu baalkii inay amba dadkii kaceen markii maalin walba la qabtay iyo inuu baalkii yaraaday maalin dhaweyd waxaa la sheegayay inay batrool cabiyeen dadkii cabbi jiray bahalka markii la waayay khamri markaa waxa weeye runtii aad iyo aad baan ugu mahadinayaa ciidanka booliiska ee had iyo goor ku dadaalaya inay gacanta ku soo dhigaan mukhaadaraadka iyo khamriga aad iyo aad baan dadweynaha ugu mahadnaqayaa waxaana leeyahay halkaa ka wada haddaydan idinku gacan la siin waxba ma qaban karo booliisku waxba ma qaban karo isku sawada xoriyomaha khamrigii ugu horreeyey sidiisa oo kaleeta ee howlgallo kala duwan ay sameeyaan ciidamada booliiska gobolka Togdheer lagu soo qabqabto balse ciidamada booliiska ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday olole lagu beegsanayo dabargoynta maandooriyahan khamriga waa Khaalid Bakayle wararka fogaanaraga xorta Star TV Burco.